hoteelka harwanaag ee magaalada Hargeysa waxaa kulan qadaa ku yeeshay mas'uuliyiin ka socday xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u ciid iyo garabka toosinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Kulankani waxaa soo qabanqaabiyey xisbiga mucaaradka ee u ciid. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga u ciid. Waxaanu Yuusuf Kayse goobtaasi ka sheegay kulankani iyo ujeeddada uu daaran yahay. Waxaanu halkan maanta ku samaynay munaasabad xarimo sharafeeda ama casuumad aanu ugu hiilinayno garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga wadani. Hinta Jaamic Gaani afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga wadani oo ayna goobtaasi ka hadashay waxay sheegtay: waxaan u mahad celinayaa Injineer Faisal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga wicid oo hadma sharafeedkan nagu maamuusay. Hogaamiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga wadani Mudane Axmed Muumin Seed oo goobta ka hadlay waxa uu xisbiga wicid uga mahad celiyey kulankani ay maanta u sameeyeen. Rutii waa musharaxi ugu horreeyey ee qada sharaf noo sameeya garabkan inuu gudoomiyaha ka ahay toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga wadani. Aad iyo aad baan runtii madaxda wicid iyo hogaaminaya musharax Axmed Cawinow iyo madaxda aniga la socotaba aad baan u salaamayaa. Dhinaca kale, Axmed Muumin Seed waxa uu ka sheekeeyey waqti ay Faisal Cali Waraabe siyaasadda isku seegeen. Runtii dee Faisal maanta iskuma kaayo horeyso malaha waagi aniga Cabdiraxmaan aan kaftamne dee raggii maxkamadda wicid la galay maanoo wada khiyaamno, haddana aniga Cabdiraxmaan maa maanta maxkamadda ku wada jirna. Waa arrin cajiiba taasoo ay tusa nacam waxay ku tusaysaa inuu aanu dulmigu sina u shaqaynin. Kii horena ma shaqaynayo, kii mikuna shaqayn maayo. Ugu dambeyntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey Injineer Faisal Cali Waraabe, musharaxa madaxweyne ee xisbiga wicid, sidoo kalena gudoomiyaha xisbigaasi. Maantana aad baan ugu mahadnaqaynaa qoladan garabkan xaq ah de xisbigii uu fasaxoobay. Xareed baa tihiin, aasaasayaashii baa tihiin, naga aqbalay qada sharafta. Intaa ka badan baan isku leenahay waa asxaabta qaar oredi waxay noqdeen qabiila, waxaan uga duceynaa kuwa kale aan noqon kuwa haray ayaan uga duqanaynaa. Batri Koosaan Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.